na bet so the way ten and add me gak wada daf nae. Add me gak wada daf nae. Dalio mel ka wada per mae. Iyo oday de akisa. Kudi basirehena, dabadi lifka duhiya, nungadiya wodena, dakali hiya malkena, nukiyo akontena. Ulandeli ugadaura, dimirkiyo akontena. Ulandeli ugadaura. Iyo oday de akisa Fana hayda mantene Kudi basirehena Dabadi lifka duhiya Nudiya awodena Nakali hiya malkena Mikiyo agontena Kulandeli ugadaura Imikiyo agontena Ugadora Obey dukena barwaqaye Obey haqal taagana En xafladan quruxda badan waxa loo qabtay en oo lagu soo dhaweeyay gaadiidkii madaxweynaha dawladda Puntland ugu deeqay gobol Karkar kullay anagu bulis ahaan xana xafladan ka faa'iideysanaya madama gaadiidka dhamaantood hadda qaybta booliska uu soo maray xaflad labaad u qabanayna xafladan baan waxaan ka dhigaraynaa xafladii ee booliska ciidanka booliska gaadiidkiisi xafladan baan ku midaynaa marka waxaan rabaa in aynu hadaba degmada ka raaxay tahay degmo qadiimi ah xaq bay waxay u leedahay in lagu qabto xaflada booliska marka xafladan waxay inoo ahaareysaa hadduu la idmo xaflada booliska gaadiidka booliska ee degmooyinka marka waana xaflad gundi gaaba inoo tahay een sida la wada socono baahiyaha ka jiray gobolka Karkar aad u badnaayeen waxa jiray baahi ciidan waxa jiray baahi gaadiid waxa jiray baahi nabadgelyo durufuhu way badnaayeen doordoor bay lahaayeen een hadda waxaynu ka gudubnay baahida gaadiidka iyo baahida ciidanka marka waxaynu moodaa inaynu u gudubnay amni buuxa inaynu si fican gacanta ugu dhigno xaq raaca runtii degmo qadiimi ah oo ismeel istraatiiji ah ku taala weeye oo degmooyin badan xuduud la leh anigu 31 bishii March maalinka xilka la yimid magacaabay isla maalmadii ma halkaan imid anagu waliba si diiran la igu soo dhaweeyay oo odayaasha iyo waxgaradka iyo dadka meesha jooga anshar badan la yeelanay isla mar ahaantaasna baahiyaheeda iyo duruufaheeda aan runtii aan daraasad badan ku sameeyay markaasna aan ku wareejiyay taliyaha saldhiga siyaasiyiin taliyaha saldhiga rugta anoo markaas indha-indhayn ku sameeyay inaan ogaado duruufaha meesha ka jira runtii baahiyihii ay ka soo hadleen odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada iyo wasiiradu waxay u doodeen raka raaxa kaliya uma doodin gobolka Karkar dhammaantiis baahidiisa ay ka hadleen waana aragnay mina dhalkeedii aad iyo aad baana si gooni anigu waxaan uga mahadcelinayaa waxgaradkii iyo odayaashii iyo madaxda hadda meesha hortayda fadhida oo raadisay in aanu helo gaadiid aan ku baahay beelo runtii anagu booliis ahaan dadka duruuf dheer yaan dheernahay duruuftan dheernahayna waxa weeye shaqo saacad aan saaran saa la socotaanba mudanayaal iyo murwooyin gobol Karkar wuxuu ka kooban yahay 8 degmo 8 degmo uu ka kooban yahay 2 gaari oo waaweyn iyo 4 iyo 2 yar yaraan loo keenay 2 gaari oo waaweyn mid ka mid ah wuxuu ku qoran yahay rako mid ka midna wuxuu ku qoran yahay qaybta booliiska Karkar labadii kale ee degmooyinka gobol Karkarna hal laba degmo laami ku yaala shanta ka lixda kale baadiye ku taala marka een duruftii sidii bay u taagan tahay laakiin mas'uuliyaddu anagayna saaran tahay inaannu degmooyinka sabalay gareyno oo mid kasta aan isku calcelino kullay hadda nasiiba wax u yeelatay Karkar oo halyeeyo tiro badan ka soo baxeen una doodeen una dagaalameen inay helaan gaariga waana duruf jidha madaxweynaha dawladda Puntland arkay in uu raka gaariga lagu soo hormariyo taasna duruf jidha bay ahayd oo bulshada ka muuqatay
marka aad iyo aad baa horta madaxweynaha dawladda Puntland ugu mahadcelinaya gaariga raka raaxo qalabta insha Allah waxa ku jiraya mar uu taliya saldhiga odayaasha iyo wasiirada iyo xilmanaha oo israacayna gaariga mas-uuliyadiisa hadduu Allah idmo mas-uuliyad adag baa iga saaran gaadiidkan taliya kasta oo qaybeed kasta waxaa lagu tixgelinayaa oo lagu qiimeynayaa waxa lagu wareejiyo hadday ciidan tahay hadday degmooyin tahay hadday gaadiid tahay hadday hub tahay mas-uuliyadda xafiiska lagu wareejiyo maalinka laga wareejirayo baa lagu qiimeynayaa sharafta iyo samacadda magaca uu leeyahay gaadiidkan magaciisa qabiilkiisa booliis baa la yiraahdaa dawladda Puntland ay noogu deeqday afarta gaari oo waxa ku buufsan calaamadii booliiska gaarigan insha Allah ta'ala wuxuu sabalay gareeraya oo baahideeda dhameystiraya degmada raka raaxa lambar 1 lambar 2 waxa uu ka shaqeynaya asaga iyo midka kale ila laba gaari kaliya hadda loo shaqeynayee wuxuu ka shaqeynayaan todobada degmo oo kale oo gobol karkaar ku taalo ma ahan gaari degmadan kaliya ku xiran waa gaari la rabo inuu dhamaanto sabalay gareeyo oo baahidooda gudo annagoo ka duuleyno ilaalinta amniga suuriyad baa naga saaran wadanka dhamaantiis laakiin gaarigu wuxuu ku qoran yahay rako oo ku magacaaban yahay kuna ilaalinayna mas-uuliyadda waxaan kula xisaabtamayaa hadduu Allah idmo taliyaha saldhiga iyo darawalka gaariga wada waxaan ballan qaadayaa hadduu Allah idmo oo annagu bilis ahaan ballan qaadayna annagu aragnaa garab nagu siisaan in gaarigu wuxuu meesha uga soo bixi karaa shaqo aan amarnay intiisa kale hadduu Allah idmo meesha ooleya oo joogaya ma ahan baabuur iska wareegaya oo meel iskala wareegaya ma ahan taasna waa mid annagu bilis ahaan waajib na saaran ah oo aan rabo hadduu Allah idmo inaan fulino ku soo dhowow macmiil naqshada cusub ee applicationka Wafi oo lagu sameeyay dib habeyn aad u ballaaran hadaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam ugu horreyn soo fur applicationka Wafi kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga dooro load from kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga dooro withdraw kadibna geli lacagta aad dhiganaysid faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga kadibna dooro confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga sidoo kale waxaad lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank akoon to akoon adigoo gujinaya sendi kadibna dooro kaftoon taabo add beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta ugu dambeynna taabo confirm si aad lacagta u dirtid Wafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka mobile-kaaga